hore ee sharciyan tacliinta sare ee la soo gudbiyay waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka oo muddo ka soo shaqeeyay tacliinta dalkeena dib u soo kabashadiisa kadib waxaa laga shaqeynayay in hay'adaha ay sharci yeeshaan sharci yeelashada hay'adaha waxaan isleeyahay way soo dahday sharciga tacliinta sare uu soo dahay markii loo fiiriyo shuruucdii tirada badneed ee aan halkan ka ansixinay waxaan ognahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mujtamaca soomaaliyeed iyo adduunkaba bani aadamka gaar ahaanna hadda waxbarashada sare markii loo sii fiiriyo sharciganna baahi aad u tiro badan ayaa loo qabaa waxaa daliil u ah in baahi tiro badan loo qabo wasiiradda waxay noo sheegtay maalin dhaweed gaboorkeeda noogu dartay in dalka ay ka jirto 125 jaamacadood iyada oo 125 taas jaamacadood ay arday ka yihiin 175,000 oo arday markii loo qaybiyana jaamacad walba waxay leedahay 1,400 oo arday markii aan u fiirino dalalka adduunka maalin dhaweed riboor ayaa laga soo saaray tacliinta carabta jaamacadaha tacliinta sare ee carabta dalalka way badnaayeen laakiin kuwa aan qiyaas ka soo qaatay si aan u fahanno muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah dalka sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood waxaa dhigata 1,982,000 oo arday markii aa u fiirido 65 jaamacadood oo ku dhawaad 2,000,000 oo arday ay dhigato iyo markaa isku fiiriso 125 jaamacadood ay dhigato 175,000 waa dareemi kartaa sababta ama farqiga masar oo dalka 110,000,000 oo qof ahna waxay leedahay 66 jaamacadood dalka ciraaq oo aad baaxadiisa qiyaasi kartaanna wuxuu leeyahay 80 jaamacadood dalka suudaan wuxuu leeyahay 88 jaamacadood dalalka carabta ee la tiriyey ee riboorkeeda lasoo saaray dalka ugu jaamacadaha badan wuxuu ahaa dalka soomaaliya 125 jaamacadood oo lahay cid ka jaamacada badan ma jirin mudanayaaliyo mar wooyi annagoo dad 125 jaamacadood markaa u qaybiso jaamacaddiiba ay 1,400 oo arday dhigato inay yihiin sidii la rabay dalalkaas aad aragtay ama horumarka ama dhaqanka ku bixiyara ay intaas tabartoodu la eg tahayoo ay ma awoodi weyne shuruuc ahaysa marka waxaan rabnaa sharcigan horta koow muhiimaddaasuu u leeyahay bahda tacliinta labo jaamacadaha iyo dadaalkii lagu soo bixiyey iyo tacliinta dalka waxay la mid tahay wax allaale wixii wanaaga ee dalkan laga soo qabtay burburkii kadib qof walba wuu isxilqaamay dad baa dowladnimada isu xilqaamay oo ilaa carta aasaaskeedii dadaal badan kusoo bixiyey dad waxay isu xilqaameen caafimaadka dadna waxay isu xilqaameen tacliinta dadkaas tacliinta isu xilqaamay waxaa la gaaray waqtigii la toosin lahaa baarlamaankanuba mar wuxuu ka soo bilowday in bagaati iyo carta iyo dibadaha ay tahay in layska waraysto waxaa ka mid ah waxaa aad ugu qoran sharcigan hadduusa ansixin shaqo kalaa la qaban karaa meelaha qaar ku qoran oo ah waa arrin albaab furan ah marka mar walbaba in sharciga wixii lagu qaban karo sharciga lagu qabto oo lagu qoraa fiican waxaa kaloo ka mid ah in shirka guddiga la xadido la yidhi bil waxaa ka mid a jaamacadaha shisheeya oo ayaga ruuxoodu laga dhigay howl iska fudud oo laakiin in badan oo ka mid a adduunka jaamacadaha shisheeya si loo agdeedgareeyo qodobadaasoo dhan anigu waxaan aaminsanahay akhrinta labaad inay soo socoto laakiin wasaaraddana waxaan u sheegayaa golahaanna rabaa inaan u sheego sharcigan waa muhim shuruuc aad iyo aad uga yar yaa maalin walba golahan soo marta sharciguna keliya guddiga ma aha guddiguna guddi madax bannaanoo dastuuri ah ma ah waa guddi wasaaradeed waa guddi ku dhex jira wasaaradda sidee asaga iyo wasaaradda shaqada u qaybsanayaanna inta naloo soo jeediyey wixiis toosina waxaan isleeyahay guddiga arrimaha bulshada iyo waxbarashada jire oo sharcigan loo gudbin doonaa marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin anigu waxaan qabaa inuu guddigaanu in waqtiga tacliinta sare ay timid ay soo daahday laakiin inaada imaana ka roon inaad soo daahdo mar walbaba inaad soo daahdo
waxay dhaantaa in aadan ba iimaan marka waa mahadsantiin mudan gudoomiyad baa mahadsantiin ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees